بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله، أرتي إلهي درادي بارد كتش عليه سبحانه جل وعلا، وأنا درجة آذي آذ أسر ريسا، وأنا درجاتك لغو قالوا عرش الرحمن هوس كيسا إن الله صار صدا إلهنا وحان كبريا أنيقيا إذن كبا إنو قوى نغدره وجيه ديننا أونارتك حري. قضبك أما موضوع اللقون ديي إنا وحكة المامو وموضوع عرقتي ذي ذا آذي آذ مهيمو وحالي لذا اسمها قويس ونكسن أيالي لهذا وحان جعلان لها عدسنا إيقاء محاضرة قاب رجكترا روسو دياريي لكن ولقى يرقاري واي إلا وضا داوض الله أركو حسي شئ وحان ديار واهي قف كستو أو جعل إن المحاضرة أنسية إن أنسية يو اس بي قف كايسا وانسين كرا قف كايميل كيسا إسية وانسين كرا قيب تكوباد إيه محاضرة إيه مقدمة ده وحان سكسي جعلان لها قفك قارن يبوغها يستئن وقرت وحانو بحيي كلمة دين لما موضوع بيكا كومنان دونتا قيب تكوبات وقيب تهور نعكا وانا صدن إيا سغال قضبوي وحان اللي لهذا إبروان كبراني قيب تلبادنا اسبر الشداسي وحي كان الشيء أو أنو بحيي مفاتيح التفاهم بين الزوجين فرياش اللي يسكون فهمه لمانه أي يسكون فهمان لبضا قيبوت بيكا كومنان دون تهدي الله يلا سبحانه وتعالى مركا عدي حقات شعيل دريميسا صوفر يساتو عدي شعيل يردر دريميسا أما دوني سئين أي رير لساتو مستقبلك أما حقا ريرك كير هاللي سيئ هاي أدوني ساد إلي توسيسو هصوفر إن شاء الله تعالى هذا الليلة هذا هردع وحولي هاي قيمت كوبات إبرو أنكو براني قيمت وحان استعمال يا صدن إيا سيال كاقضب إنت أنا قبل دقور سنين وأنا أركض أن تنقضب بضا مهيم كإليهين وحانكو بالله يا وحان شعلها إن هذا إيش شكته وها علاش هذا كتيرة قبل ما شكرا سنة إذا ويلكي قبل ما شكرا سنة إذا ويلكو قبل ما شكرا سنة إياه وحان شعلها إن هذا إيش شكته وها علاش هذا كتيرة إيه رمتا وحاكلون ربي وحاكلون أن ربي لها إن هذا وحبا إذا قرنين داعدنا إيه نغطه وايو وأرين لا حريدة مستقبل كدو إيه متك ديربا وحان كا عطسنا إياه إنا ديغا سو جوابتو سؤالها نوسكو حسن أديغو آذي آذ أمها حسن ساسي أقرنت أيضا صوماليا سؤاشكو بعد قبر يهي سؤاشكو بعد ويل يهو وحان كو ويدين إياه كو محاضر مريسا سؤاشكو بعد نغريس وحان كو تشعلا هاي بيركا إحانونا يماها سيدنا اللي يرزقك شو كان سلطان حالة ما سيحنن كان يسيحي ما هم عنو قلبك كوال مدين شيقا حريرك الله لذا عبادة الله قار أهان صلاة واسده سؤال واي إن إني تارك الصلاة تارك الصلاة أن إلهي كوح النين غير مدين سكرتا إي جواب غير مدين سكرتا ما يا مدي سكرتو كاسو قلب كوبات قلب كلامات قاب كأيكو أركان بلشدو قاب كأيكو أركان بلشدو الله نو شهاي وان نوعه فيري
bulshadu qaab bay ku arkaan adigana qumanahaaga qoorta kugu jira. Ninka u fiican baa iskugu fiican baa tahay adigu, waxaad leedahay nin kaa fiican maba jiro. Laakiin dadku qaab kale ku arkaan ogow, dadku siday ku arkaan qof aamusan oo dadka ka go'an oo aan hadlaynin, maxaad la aamusan tahay tolow? Ma doqonnima la aamusan tahay mise caqli? Waxaan ahay qof bulshaawi ah oo dadka dhex gala, hadhowta guriga sirtiisa seed u qarin doontaa. Waxaan rabaa inay gabadhu ogaato ama wiilku ogaado qofkani bulshada dhexdeeda sidee buu ku yahay. Jawaasiis ii shaqaysana waan leehay anugu, oo waxaad ii sheegta adigu waan ku dabamarayaa, waan kuu dabamarayaa. Dadkan soo weydiinayaa qofkani waxa uu yahay. Qodobka saddexaad, maxaa balwad kuu ah oo aad xiisaysaa? ii sheeg bal, ma kubad baad jeceshahay? ma filimaad jeceshahay? gabadhay ma sheekadaad jeceshahay? yaa ma baqaad baad cuntaaba? geed qaraarkaa miyaad cuntaa? yaa maxaad jeceshahay balwad kuu ah? waa in laga soo jawaabaa. mawduuca ii baro waan ku baran baa la yidhaahdaa. xataa odayga 70 jirkee meesha fadhay uu anfacaysaa, ee islaantiisu isfahmi la yihiin. midka dhallinyaradana way anfacaysaa, mid kastoo dhaarsan bay anfacaysaa. waxaa la yidhahdaa ibaro waan ku barane. maxaa balwad kuu ah oo aad xiisaysaa? waa qodobka saddexaad. may la socotaan qodobka saddexaad. qodobka afraad, xiriirka aad la leedahay waalidka inteed ku qiyaasi kartaa qof waalidkii soo habaaray? adi ma ku dhaqi karaa? yaa gabadh habaaran oo lagu tufay iyo nin habaaran oo hahay la yidhi, ma reer buu dhaqi karaa? waa habaaran yahay. marka waa inaad ogaato qofkaad la noolaanayso waalidkii siduu ku yahay. reero badan oo burburay ma oga waxay la burbureene. wiil habaaran baa meesha ku jira, gabadh habaaran baa meesha ku jirta, caradii allah samada kaga socota. markaasuu leeyahay reerkii baan ku degi lahay. seed ugu degay hooyadaa baa ku habaartay oo aabbahaa baa ku habaaray. haddaba qodobka oraad wuxuu leeyahay, xiriirka aad la leedahay waalidka intee in la'eg buu qodan yahay? hoos jiraa ha, intee in la'eg buu qodan yahay? qodobka shanaad wuxuu leeyahay, markaad go'aan qaadanayso qaabkeed u qaadataa? markaad go'aan qaadanayso seed u qaadataa? nin labaclabaca, gabadh labaclabacada oo aan go'aan qaadan karin, weliba raggaya ragga nimaan go'aan qaadan karin reer ma dhiso. dhallinyar ma maqlaysaan? nimaan go'aan qaadan karin reer ma dhiso. laabudda waa inaad tahay nin go'aankiisa ku kalsoon. markaa dadka la tashata kadib, qodobka lixaad wuxuu leeyahay, fasaxyada iyo xilliyada firaaqada maxaad u isticmaashaa? waqhtiyaalkaad firaaqada tahay maxaad qabataa? waa muhiim. waxaan rabaa inaan ogaado talow, markaan fasaxa nahay ma anigaad igu mashquuli doontaa? ma anigaad meel i geyn doontaa? ma anaad turkiya i geyn doontaa? ma anaad diyaaro i saari doontaa? ma anaad ila sheekaysan doontaa? ma anaad maqaaxiyaha i geyn doontaa? ma anigaa suuqii la soo wareegi doon aniga carruurtayda? mise meel kale kaaga caddahay fasax baana? gabadhuna sidoo kale, xilliyada aad fasaxa tahay maxaad qabataa? waa qodobka lixaad ogaada. qodobka toddobaad dhegaysa, ma jiraan xanuuno khaasa oo aad qabto? ii sheeg, hadday 10 meelood lagaa soo qalay oo adiga dhanba jirkaaga karkaran yahay, oo hadhowta markaad guriga igu soo gasho aad ii dhimaato oo nin baad moodo maro la tolay, hadhowta xaggeed aadi? soo ma? haddii markii guriga aad soo gasho ayba soo baxdaba ninkani inuuba sonkor midda ugu sarraysa iyo dhiikar meedka ugu sarreeyaa? soo ma? ilaahay hana caafiyo. iya gabadh baa nin guriga loo geeyo habeenkii saa guriga loogu geli bay suuxday. dhakhtarkii markii la geeyana waxaa la yihi gabadhana asmay qabtayba. maxaad u sheegi weyday asma inaad qabto? inay habeenkii arooska waa suuxday. cuduradu waa wax jiri kara. dhallinyaro su'aal baad weydiinayaa, run iga jawaaba. markaad gabdhaha shukaansanaysaan su'aalaan ma weydiisaan? beerka i xanuunaya soo ma? taasaad ku mashquushaan. su'aalahan waa su'aalo muhiima wey, si fiican u dhegaysta. waana waxa uu guryaha nooga dumay ogaada. ma jiraan xanuuno khaasa oo aad qabto? ii soo sheeg. qodobka siddeedaad,
waad la yaabi doontaan ma khuurisaa habeenki maxaa dhacay haddayba anigu aan ahay dadka markay hurdadu ka tagto aan seexan karin mar labaad adiguna khuuradaada deriska laga maqlayo soo jeedkaa badan hadhowta xanuun baa igu dhalan doona ii sii sheeg marka inaad khuuriso oo khuuro weyn aad leedahay khuurada quruxda badan lama sheegaya xaragada khiiq ah khuurada waxaa sheegaya maxaa la yidhaahdaa deriska iyo colka iyo markay yimaadaan haddaa ninkaa laftiisa khuurada weyn colaad markay dhacdo waxaa weeye isaga ragga lagu hordilaya saa daraaddeed waa inaad dhahdo gabadhay ma khuurisaa laakiin khuurada ragga u badan soo ma qodobka sagaalaad dhegaysta cuntada nooceeda ugu jeceshahay haa adeer ninkaagan indhaha waaweyn haddaada gabadha weydiinin cuntada aad jeceshahay sidaan horay u sheegnay wax badan ku cunnay bariis baasto dalac bilaash haye dhowr jeer waan ku celinay hadhowta maxaa dhacaya haweenku inay dhahaan sheekhow nimanka soomaaliyeed jacayl waxba kama yaqaanaan sax waa nimay ayadu toogatay waa nimad adigu dishay gabdhaha waxaan ku dhahaa ragga waa la nafaqeeyaa fiiriya su'aal hadda haddaan gabdhaha way iga fog yihiine aan hal su'aal weydiin lahaa waan jeclaan lahaa oo aan codkooda maqli lahaa oon gabadh walba aan ku dhaho carruurta guriga joogta yaa carruur ilmahe ugu yar yaa carruurta guriga kuu joogta ilmahe ugu yar haween badan baan weydiiyey islaam walba waxay leedahay wiilba iigu yar gabadh baa iigu yar aamus ninkaa kugu yar ilmaha haa waxa ugu yar waa ninka weliba waa idiin sheegayaa dhegaysa qofka ugu dambeeye la seexiye ee sariirta la geliye ee go'a la huwiye ee caanaha la siiyo ma ilmaha mise waa ninka runta ii sheega soo ninka maaha fiiriya haddaba dadka guriga ku nool ilmaha ugu yar ilmaha reerka ugu yar ma la dayacaa mise waa la dhaqaaleeyaa dhaqaalaysta dumarkow raggiina dhaqaalaysta oo macsarada iyo cambuulada ku bura iyo kalluunka haa waxaa kale oon jeclahay inay gabdhuhu fahmaan iyo raggaba in masaajka la barto masaajka ma taqaanaan ninka markuu shaqada ka soo noqdo odayga intaad sariirta aad go' khaasa saarto seexi isaga dhanba kadibna min madax ilaa luga masaajka u samee oo haddaada ninkaaga u masaajaynin ma islaan gaalaaba usoo masaajayn marka aduu kugu soo daalee ninkuna waa inuu masaajka barto xaaska isu masaajay isu masaajaya marka cambuuladu waa muhiim oo digirtu waa muhiim oo macsaradu iyo olyaliibadu waa muhiim oo kalluunku waa muhiim oo qudaartu waa muhiim marka ragga hala dhaqaalaysto haddii kale hadhowta waxaa la dhihi ragga soomaaliyeed jacayl ma yaqaaneen nin aad dishay jacayl muxuu ka garan allihi allah cuntada nooceed oogu jeceshahay haddaba ninkaagu sii sheeg gabadhuna ha weydiiyo qodobka tobnaad maxaa kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo allahu akbar qodobka waan ku celinayaa leesh lianna waa qodob muhiima war haddaan xanaaqo haddii aad xanaaqdo war qorta dee darsiga anigoni sheekhaas cumaamadda cad khayr allah siiyo qorqor waa muhiime jazaaka allah khayran horey baan u ihi ninka jacayl dareemaya ha yimaado saasaas maaha gabdhahana waa saas iyagana waxaan doonayaa marka inaan dhaho cuntada maxaad kaa xanaajiya si aan kaaga ilaaliyo hadda iisii sheeg waxaad dhahdaa aniga waxaasaan ka xanaaqaa oo waxaasaan ka liis dheer usoo qor gabadha liis usoo qor aniga waxaasaan ka xanaaqaa iga ilaali gabadhana ha dhahdo nimo wiil yahow anigana waxaasaan ka xanaaqaa ilaahay baa idinku dheeriyeye caawa haddaad tagto maxaaliya saydeliyada ama farmarsiga markaad tagto farmarshiyaha oo aad daawo ka soo gadato soo warqad lama socoto warqaddaasaad u isticmaali lahayd soo saas ma ma idinla tahay yaa wax walba waxaa loo sameeyey nidaam masaajidada nidaam lagu kala socday leeyihiin reer dhan oo dhismaya wuxuu ku kala socdo ma lahan ma saasaan qiyaasaynaa laa
reerku wuxuu kala socdu leh horta seenku u aqaana haddaad xanaaqdo waxaad ka xanaaqdo seenku garanaya horta anugu waa su'aal da' weyne yaa ii sheegi kara waxaad ka xanaaqdo ii sheeg waxaad ka xanaaqdo adigana soo gudb waxaad ka xanaaqdo waa qodobka tobnaad weeye waa muhiim meel ku qorto qodobka tobnaad qodobka tobnaad haddii aad xanaaqdo maxaa daawo kuugu ah oon kugu dejiya aad xanaaqso ma gabadhi baa waxay tidhi haddaan xanaaqo sariirtaan galaayo waan isduuduubaa waan seexdaa laylama hadlo sax daa ha isduuduubtee ha la hadlina daa waxay tidhi haddaan xanaaqo naqaskan iska sii daayaa waan qayliyaa idi adna waa inaad aamustaa marka marka islaantu xanaaqdo aamus dariishadaha soo xidh tiifiga dami caruurtii adiga beerbeer u seexda isdhegaysta islaantu ha qaylido mar xagga ha kuu dhaafto mar xagga ha kuu dhaafto afka abuura ka kiciso ayadaa marka dambe iska kaca ku dhihi leesh lianna marka hore isku ogadeen sooma waxay ku degtay waa inta laakin haddaad maxaad la qaylaysaa ifur hal baan kugu furay ii dhammaystir saddexdaan kugu furay maxaa sugaysaan marka maba la isyaqaane ninkii baa wuxuu yidhi haddaan xanaaqo waan baxaayo raggaan la soo sheekaystaayo masaajidada iyo maqaaxiyaan tagaayo hadhowta aniga ubax ku wadaan ku imaanaya iyo shukolaato daa ninka iridda ha u istaagin ha soo carabaabe'ee daa warka ayaa samayn karaa warka ayaa samayn karaa waa cidda waxaan fahamsan weeye laakiin ma garatay radda reerahni waxay nooga dumayaan waa dadaan weli isbaranin weeye ayib qodobka qodobka labaatanaad labaiyo labaatanaad ma tahay qof jecel nadaafadda jirka dharka guriga iyo gogoshaba haddaan nadaafadda aan laisku waafaqin haddee guri yaabla ayaa lagu noolaanayaa qodobka saddex tobnaad kuweed ugu jeceshahay in la xidhiidhiyo ehelka iyo saaxiibada yaad jeceshahay gurigaaga inay imaadaan saaxiibo ahaan marka laga hadlayo gabadhu usii sheeg saaxiibo badan baa guryo dumiyey guryo waxaan garanaynaa ay saaxiibo dumiyeen leanna lagama wada hadlin gabadhii saaxiibay la socotaa uusan ninku jeclayn ninku wuxuu la socdaa saaxiibo ayna gabadhu jeclayn war ninkaa ma jecli qaar baa acazakum ullah wax la sheega ma aha barnaamij ila tali la yidhahdoon isticmaalo ayaa waxaa in badan lay weydiiyaa saaxiibtay ayaa ninkaydii iga shukaansatay haye saaxiibkay fiiri fiiri saaxiibka ninkayga saaxiibkii ayaa guriga iigu imaadoo wuu ii hungureeyaa subxaan allah soo waxaa marka hore in bannaanka la mariyo maaha war gurigan yaa saaxiibkaoo soo gelaya waa kuma waa qodob isagana aad iyo aad muhiima weyan qodobka afar iyo tobnaad qaabkeed u jeceshahay qaabkeed u jeclaan lahayd inuu arooskeennu u dhaco ha aroos aan laga wada hadlin waan ku jeclahay waan kaa helay arooskii baa la gaadhi mar alla markii arooska la gaadhay waxay leedahay adeer anigu reeskay arooskay waxaan rabaa hotel mata hotel in lagu qanto maxay maxaa la dhahay maxay five star anigu waxaan rabaa adeerkay oo canada degan iyo ayeyda ingiriiska degan iyo maxaa la yidhi abtigay oo halkaa degan inay ka soo qayb galaan haye kooxdii muusigada iyo islaantii buraanburaysay iyo maalinta dhallinyarada iyo maalinta haweenka iyo maalinta siisagootinta aya meeqa kharash baa ku baxday ii sheega qodobkan waxaan kaga niqaashi doonaa galabta lixda galabnimo markii la gaadho barnaamij dhallinyarada loogu talagalay bas ah oo magiciisa la yidhaahdo dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan hadday isguursadeenna durba maxay isu furaan ayaan kaga niqaashi doonaa haddii aan la yidhaahdo oon jeclay inaad si fiican aad nogala qayb qaadataan haye arooskeennu qaabkee u dhacayaa anigoon ku guursanin waa inaan ka heshiinaa haddaan ku arko inaad micyo dhaadheer leedahay waxaan ku leedahay abbaayo duurka gal mid yaroo aan isfahmaynaba imaanayse sax sooma ayib qodobka kale wuxuu leeyahay meherkaagu waa meeqa aye waxaa jira meher la yidhaahdo ii maqashii ma maqasheen ha ii maqashii ha la yidhaahdo magaaladan osro la yidhaahdo gabadhii ugu meherka qaalisanayd weeye allahu akbar iigu dhawaaq kolba ima siin doonee laakiin kaamirada ha ii gasho facebooka ha lagu faafiyo in hablaayo intaa lagu meheriyey shaydaanku sidau ugu ciyaaray fiiri haa galabtan kaga hadli doona haddii aan la yidhaahdo qodobka lix iyo tobnaad yaad la socotaa oo saaxiibo la tahay
aniga saaxiibadaan rabay inaan hadda ku qiyaaso dadka saaxiibada la tahay qodobka 17aad waan ku jecelahay maxaa laga wadaa wallahi ajaayib wey qodobkan in badan ma maqla waan ku jecelahay waan ka helay beerkay xanuunaya dhigan ku shubaya maxaa laga wadaa aye hadaan weydiiyo ninkaas odayga ah ninkaas sheegaya ninka hadaan su'aash weydiiyo mise ninkaas aan weydiiyaa maya kaas aan weydiinaya xaaskaaga markaad leedahay waan ku jeclahay maxaa ka wadaa gabadha inteeda guursanin aad leedahay waan ku jeclahay maxaa laga wadaa horta hawee la isweydiiyaa war waan ku jeclahay weyn meel la saaraa huhawey ha waan ku jeclahay weyn meel la saaraa idan su'aalahan oo dhan fiiriya waxay u baahan yihiin jawaab mar dhowna waxaa arki doontaan anigoo innagoo intaan web u samaynay oon su'aalahan jawaabo ku soo qornay qofku intuu jawaabahan galo su'aalahan uu qoro kadibna warqad kuu soo baxaysoo ku dhahaysa adeer weli maa guursan kartidee dib ogu noqo a koorsaa lagu siinayaa koorsaa lagu siinayaa gabadha ordaysaale nin baan guursanayaa adeer horta bal shuruuddan soo buuxi nin kale horta waan guursanayow horta bal shuruuddan soo buuxi okay yaad la socotaa waan ku jeclahay maxaa laga wadaa qodobka 18aad haddii uu yimaado khilaaf sideed u xallin doontaa qaabkee goobtee xilligee waa muhiim jiddan wey malaa'ig isma guursanin waxay isguursada waa bashar caadi ah haddaba haddaan isguursanno khilaaf imaado waxaan rabaa inaan ogaado khilaafka saad u xallin doonto goobtaad u dooran doonto qolka jiifka qolka jiifka waxa laguma xalliyo qolka jiifka hoolo waaweyn oo kale u yaalla dadka qaar baa waxay ku xisaabtamaan qolka jiifka haddaay hadalkale maxaad ii lahayd markaasaa hurdadii ninkii ka tegaysaa oo gabadhii ka tegaysaa markaasuu xagga isu gedinayaa xagga isu gedina war qolka jiifka nidaam baa lagu talagalay dhallinyaro xaggee wax lagu xalliyaa fadhigaa lagu xalliyaa goobtee lagu xalliyaa xilligee la xalliyaa ma markaan xanaaqsanahay ma markaan shaqada ka soo galo ma markaan daallanahay ma markuu madaxii xanuunayo ma markay ma markay goormaa la xalliyaa saacaddee la xalliyaa meeshee lagu xalliyaa warkaa su'aalihii intaa la wey adeer ninkaa qoslayow shaqada arida ku taallaa kajiibso qodobka 19aad qaabkeed u fahansan tahay barbaarinta ubadka adeer caruur hadduu allana siiyo qaabkeed u fahansan tahay meeqa kitaab baa soo akriday meeqa dawraa soo qaadatay meeqa muxaadaraa soo dhegaysatay horta ilmaa dhalayaa ma ahane horta ilmo in la barbaariyo maxaad u fahansan tahay qodobka 20aad dhaqaalaha reerka sideed u qorshayn doontaa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba adeer reerkani waa dawlad reerkan dawladda ah dhaqaalihiisu xagee ka soo gelayaa habeen dhaweed waxaa la weydiinayay sheekhow waa ninaya xaas baan ku qabaa ameerika midna soomaaliyaan ku qabaa tii ameerika joogtay waxay leedahay waxbaha shaqaynin ee guriga noo joog adeer haddaada shaqaynin maxaad qabanaysaa ma islaanta war annaga wax aragnay hadda koor soomaali xoolaha dumarka dhurwaa baa ka sheegtay soomaad maqal soomaad maqal xoolaha dumarka dhurwaa baa ka calaacalay dhurwaa baa neef adhi a qaaday islaantu markay artay dhurwaa waxay dhahay alla waa kii neefkaygii cunay dhurwaa baa wuxuu yidhi wallaah haddaan xoolaha dumarka xoolaha ka aqoon lahaa maba cuneen adigana markaasaa doonaysaa inaad maxaa la yidhahdaa aad haweenka waxooda cunto war haweenka waxooda ha loo daayo oo hala shaqaysto waa muhiim qodobkaa marka qaabkee qodobka 20aad dhaqaalaha reerka sideed u qorshayn doontaa aan isku waafaqno qodobka 21aad mustaqbalka fog xaggee jeclaan lahayd inaad ku noolaato adiga iyo xaaskaagaba maxaa mustaqbal noo ah waa qodobka 20aad weeye qodobka 22aad qalbiga halkan iisoo jeesta marka qalbi iisoo jeesta wax yar iisoo jeesta qalbiga xaaskaagu dhash ninkaagu hadduu isxidho qalbiga ninkaagu ama gabar yahay ama nin yahow qalbiga xaaskaagu hadduu isxidho maxaa lagu furaa meeqa furaad haysataa yaa meeqa furaa qalbi isxidhay in lagu furo meeqaad u haysataa adeeradaa su'aasha lagaa rabaa aye qalbiga waa isxidhay furan u baahanahay marka haddaadan furan aqoonin qalbiga adeer iska loga hadiya
iskaluge qalbi isxira wixii lagu furi lahaa waa in la helo weeyaan qodobka 23aad maxaa kobciya allah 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 kan waa ajaayib dhageysi dhageysi kan indhaha isku qabtaan mar caadi maaha kan khatar weeye wuxuu yidhi maxaa kobciya jacaylka kana dhiga beer qurux badan iyo biyaha badda oo kale yaa salaam haye waxaa suuraysataa beer qurux badan iyo biyaha badda jacayl ahoo adiga xaggaa ka soo burqanaya haye weli suuqa lagu gado ma tagtay biyaha jacaylka lagu waraabiyo weli ma soo iibsi jacaylka maxaa lagu waraabiyaa aa dhulka maxaa waraabiya biyo soomaha ayaa jacaylka maxaa waraabiya adu mays weydiisa jacaylka in la waraabiyo malab ah yaa jacaylka maxaa waraabiya waa inaad biyaha noocaas raadisaa qodobka 24aad aniga iyo adiga maxaan isku raacsannahay oo naga dhexeeya horta su'aal aniga adiga maxaa naga dhexeeya ayuutan wada gelinaa soo moogid shaloongan wada gelinaa soo ma maxaa naga dhexeeya wax walba soo nagama dhaxayn karo haddee waad yaabaysaan wax naga dhexeeya haddaa idiin sheego xataa candhuufta naga dhexaysa allah nabigu intuu biyo cabo oo saa u wareejiyo ay caaisho saa u wareejiso ayaa meeshuu nabigu ka kabaday ka kaban jirtay allah keligaa waad dhali weyday anaga keligii waan dhali waayday shahwadaa naga dhexaysaa dee ma waxaa naga dhexaynin baa jira adi keligaa ma dhali kartaa anigu keligaa ma dhali karaa saan shahwada iskugu darsannay wax walbaa nooga dhexeeya idan qodobka 24aad aniga iyo adiga maxaa isku darsannaa oo naga dhexeeya qodobka 25aad qodobka 25aad reerka maamulkiisa ayaa xaq u leh kan dhagaha u fura ah reerka maamulkiisa ayaa xaq u leh reerka ayaa madaxweyne ka ah warheedhaha gaadhiga ayaa wadaya tareenka ayaa wadaya diyaarada ayaa wadaya ma gabadhaa wada mise ninkaa wada mise waa wada wadnaa bal shaydaanka iskana aroorta soo saas maa idan waa su'aal qaangaadha wey su'aashaan waa qaangaadh la socda 15 sano dhaaftay reerka maamulkiisa ayaa xaq u leh ii soo sheeg reedhe gabadha intaana shukaansanayaba haddaanan arrintanana ka wada hadlin haddee hadhowta maxaa dhacaya yaa waad isiin doonaa waxaasoo waa ka niqaashi doontaan insha allah qodobka 26aad wadatashiga lamaanaha maxaa laga wadaa aan wada tashanno maxaa laga wadaa aan wada tashanno ayib aan wada tashanno maxaa laga wadaa yaa ka jawaabi kara aan wada tashanno maxaa laga wadaa waa in la yaqaano sidii loo wada tashan lahaa reerahana dhibaatada ugu weyn waa maxay fannu idaarati alkhilaaf baana garanayn khilaaf hadduu dhaco see loo maamulaa khilaaf hadduu dhaco see loo maareeyaa soomaalio dhan baa garan la soo maa soomaaliyo dhan baaba hadda garan la khilaaf baa dhacay soomaa war seen u maaraynaa xataa waa la garan la'yahay qodobka 26aad qodobka 27aad haddii ay musiibo dhacdo qaabkeed ola dhaqmi lahayd abaar baa dhacday colaad baa dhacday xanuun baa dhacay imtixaan baa dhacay sideed u maarayn lahayd qodobka 28aad qodobka waa muhiima dhegaysta albaabka markaan ka soo galo seedii qaabili lahayd haye wejigee hadalkee ficilkee ayaadii qaabili lahayd ninka guriga soo gelina wejigiisi waa noocee markuu guriga soo gelayo waa qodob muhiima wey qodobka 29aad marti iyo mudane sideed u maamuli doontaa marti waa dadka caadiga mudanahuna waa dadka qaraabada siiya maalan seed u maamuli doontaan marti iyo mudane qodobka 30aad ballanta kowdhe cadaaladda xuquuqda runta iyo dareenka mas-uuliyadeed maxaad u taqaanaa waxaan rabaa inaan ogaado ballan maxaad u taqaan cadaalad maxaad u taqaan xuquuq maxaad u taqaan run maxaad u taqaan mas-uuliyad maxaad u taqaan labada qof iyagoon isguursanin waa inay masaa'ilka imtixaan ay ku galaan si ay go'aan uga gaadhaan ama ninku go'aan uga gaari karo gabadhan matii kugu habboonaydbaa wiilkani ma kii kugu habboonaabaa dhalinyaro mila socotaan si fiican su'aalahan waa muhiim waan sheegay qofka raba haddaan siinayaa laakiin ka soo shaqee inaad ka soo shaqaysaa lagaa doonayaa
قلبك صدنا يكوبات متى يقفكي متى يقفكي قف قف وحي لوج استأن اللومين عقد اللوم ياته ولا ارتدى خير صدنا السنة إسقابي بعد أرنتو هذا جلسة فيريا خير صدنا السنة إسقابي أي أرنتو هذا جلسة مركز إلى ذي شباب واجا أنت جنين قار ما هي ويا ويا وح لجسوت شيء أي كل هذا وحى نكنا وحلاه هذا الكل واجا يتري ذكر الجفا بعد الصفا جفا واسيد السوي قلبك صدر يا لباد سرت جوريا نعدو تقانا سرت جوريا نعدو تقان سرت جوريا ما لفهم علم الله انت عدو تقانا لكن أنك سرت جوريا وحنونا قنا مثلا هذا الله بحيا صومها ما انت كليا ماها هذا أركن ننكي أو ما لها لسوء ما ذو كدة هي أو تشعل إنه سجوري سأذن ننكا سربو بحي سرت بحي وام حي جوري وكم فرح سنة إسلامتي إنه كسر حطوا ربا إسلامتي مركز حطوا إنه جوري سوق قالوا ربا ساس ما سرت السيارة بدن بلو بحيا سرت جوري نوعد وتقال قلبك صدري صدحات ما إيه شرح كرتا تيرك وكنت أغني هاي هيرك ونكسن هير ونكسن باجرة ما قتير بكنت أغني هاي إيسو شاكبال إسلامكو ما قتير بولا إيسو شان ملا سو إسلامكو شان تيركو ما تغنو سؤال قوري ونكسن ما قتير بو بهاي هاي هذا إلا قونين إنت تيره قوري وكنت أغني هاي سينو لسانينا قوري بعد ربطينا دي ستو إنتا سو تيركا مقيين الدمية مر على طول لكو كن عيان قلبك صدني أفراد هذا كلق ها قلبك صدق إياه أفراد هذه مش كده يا قلبك بس واسك قدر عسنا مرة عيا أوكي قلبك صدق إياه أفراد هذا كلق جورس هذا أنا كتشعل محاسة ما ينلهيد هذا أنا كتشعل معنا إلى ذي جو هواك وحيو فهمان هبل واق جورس هذا وين دعي ماي تاكو ما الله يو أنا كتشعل هذا كلق جورس هذا محاسة ما ينلهيد أدون جورس إن كلاسو هذا فهمهم أنا قلت سكورسني من أرنت أمل إسرائيل يا نبي الله تبارك وتعالى قلبك صدني يا الشنات رالي ما كتاي إن يحاسك أقول شقيسته أما وحبر شذا سي وضته إن عليك وأنفع سوما سؤال وآد بأفر بذيهين إلا وحنكو ختم يا هدان هدان قلبك صدني يا لحد هدان كاد البضو إن أدوس سكورت مجال هذا أما ودن كأن دجنا هي محاد ليه لهيت أنا ودنك أنت جنة قلبك صدر يتضباط وإيش شيء وقلبك أبدًا بيميت كهري صدر يتضمن هدايا لسماه وصدر يسديد طيب قلبك تضوي تمرات وأحبر شذا لأنك دين تأيي مادية هل كات كلام ريسان حتى غناوي حاجة علم جارة قلبك صدر يسديدات ما تعشاي وحغرسك هادو صوفك وحبا أخرين سلا وحلاه رمارين كرا قلبك صدر يا سجالات محاوله حي قبيل يا قبليات كاسة كنا قنطا الله يعني هدوس نيم كل بدأ كلا جرنين أنين أول قبيل كبوح وجواني أو قعدت أقوله أما جواني غير كذا ما هدي الله سوق هذا هاي الرنبا حررك ويسدي له يعني جبل جبل جنانت كييو إيه جبل جبل في رجارة أقدام بيتي وحن إلهي كعبري يا قفل بك كلو كله إنه كوفوا يا سؤالها جوابته ذا وحان الديار كولاه إن شاء الله إن كان جواب وحدي سوي دي سوى الشقي وعن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.